daawadayaal ku soo dhawaada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay maamulka Soomaaliland oo gabi ahaanba mamnuucay diyaaradaha kasoo duulaya magaalada Muqdisho isla markaasina u adeegsaday Muqdisho inay tahay waddan naga gooni ah hase ahaatee waxay ku dareen wadamada kale ee caalamka ah inay sida ugu mamnuuceen ugu mamnuuceen haddaba dad badan ayaa aad ula yaabay isla markaasina warbaahinta qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Soomaaliland ay u joojisay gabi ahaanba duulimaad kastoo ka yimaanaya magaalada Muqdisho ay la mid tahay in waddan shisheeye kaga imaanaya maadaama Muqdisho ay ka dilaacday ayay dhaheen cudurka coronaviruska guddiga u diyaar garowka iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ayaa ugu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo saareen qodobo xasaasi ah oo looga hortagayo faafinta cudurka coronavirus oo dhibaato xooggan ku haya dunida inteeda kale islamarkaasina dalalka Soomaaliya diris la ah dhammaantoodba laga helay guddigan oo soo saaray ilaa 6 go'aan ayaa waxaa lagu mamnuucay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee soo gaari jiray magaalada Hargeysa iyadoo liiska wadamada la mamnuucay lagu soo daray Soomaaliya maadaama Soomaaliland ay sheegtay inay ka go'day dalka Soomaaliya qayb ka midna ay tahay islamarkaasina la magac baxday Soomaaliland go'aankan guddiga ayaa lagu sheegay in la joojiyo duulimaadyadii ama socdaalkii dalalka laga helay cudurka coronaviruska kuwaas oo kala ah Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriya, Faransiiska, Spain iyo Kenya laga bilaabo maalinta birita oo ku beegan tahay 19 bisha 3aad 2020-ka diyaarad Muqdisho kasoo dhaaftay ma imaan karto magaalada Hargeysa isla markaasina diyaaradaha kale caalamiga ah sidaas oo kale sidoo kale go'aannada ayaa waxaa qayb ka ahaa in goobaha waxbarashada la xiro muddo 4 toddobaad ahay in masaajidada ay waqtiga salaada kusoo kooban 5 iyo 20 daqiiqo in la joogo oo keliya kulamada isu imaatinka ahna in qodobo kale laga soo saaro si kastaba ha ahaatee warbixintu aad u dheer ayaa iminka waraaqad ahaan ay u soo saareen isla markaasina ay ku faahfaahiyeen qodobada ay u adeegsadeen si kastaba ahaatee dad badan ayaa la yaabay isla markaasina sheegay haddii Muqdisho diyaarad ee kasoo duuli karin isla markaasina dadka reer Garowe ama reer Puntland jooga gawaari ayay ku galayaan magaalada Hargeysa isla markaasina waa dad wada degan ama wada shaqo ka dhexayso isla markaasina isku imaan kara mar kasta ayaa layidhi dhinaca kale Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ku casuntay shir wada tashi ah isla markaasina sheegtay in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo fadhiisato miiskooda hadalka maamulka Puntland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka inay kasoo qayb galaan shir looga tashanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka hadalka ayaa yimid kadib markii galabta lagu soo gabagabeeyay magaalada Garowe shirkii wada tashiga Puntland lagana soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa 8 bog oo waraaqo ah taasina ay suurtagal ahayn inaan iminka warmurtiyeedkaasi aad u soo wada qaadano mid ka mid ah warmurtiyeedkii ayaan soo qaadanayna oo laga soo saaray shirka ayaa lagu sheegay in Puntland ay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku casuntay shirweynaha looga tashanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ku soo fool leh ee dowladda dhexe isla markaasina iminka madaxfilla Soomaaliya laga hurhurdo aysan diyaar u ahayn in doorasho loo wada dhan yahay ee dadka ku qanacsan tahay loo wada qabto dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay inaysan aqbali doonin ka qaybgalka shirka Puntland oo ay horkacayaan guud ee hagidooda nidaamka siyaasadeed dalka isla markaasina ay ka saluugsan tahay ama aysan kasoo qaybgeli karin dowladda federaalka Soomaaliya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay marar badan ugu casuntay Muqdisho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani si loogu wada hadlo meeshana looga arrinsado khilaafka labada dhinac hase ahaatee Puntland way ku gacan seertay markaasi maadaama ay Puntland ku gacan seertay ma dowladda Soomaaliya miyaa waddanka xukunta mase Puntland ayaa waddanka xukumo mar haddii caasimadii la yiri imaaw ree Puntland ama madaxweynaha Puntland uu diiday asiga sidoo uu amrayaa oo uu leeyahay filla Soomaaliya waa inaad timaadaan miiskooda hadalka ee Puntland isla markaasi inay ku hadashaan dadka siyaasadda falaqeeya ayaa qaar waxay u arkaan in Puntland haddii ay xamar tagto uusan Axmed Madobe tagi karin laakiin haddii Garowe shirka lagu qabto madaxweyne Farmaajo uu soo fadhiistana halkaasi la keeni karo madaxweyne Axmed Madobe isla markaasina ee Puntland si weyn u waardiinaysa si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaan la ogeyn inay aqbalayso arrintaasi Puntland ayaa sidoo kale shaacisay inay qaadacday shirkii doorashooyinka
ama waxa la yiri sharciga doorashooyinka heer federaal oo ay ansixisay oo ansixiyay baarlamaanka federaalka soomaaliya, kaasoo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo saxiixay, isla markaasina labada baarlamaan ee aqalka sare iyo aqalka hoose gebi ahaanba ay wada saxiixeen. dhinaca kale, wasiir saadq warfa oo shirka garow waka yiri budlaan mad wuxuu yidhi budlaan ma diidi karto, wuxuu yidhi sharciga doorashooyinka, isla markaasina si cad ah halkaasi ugu horyiri. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, isla markaasina ka tirsan xubnaha sida weyn ugu ololeeya nabad iyo nolol, oo khudbad ka jeedinayay shirka wada tashiga Garowe oo galay maalintiisii saddexaad isla markaasina lagu soo gabagabeeyey maanta, ayaa ka hadlay khilaafkii dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Wasiirka oo halkaasi ka jeediyey khudbad kulul ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan marnaba ka hormari karin sharciga doorashooyinka ee lasoo marsiiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina uu saxiixay madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo, isla markaasina xubnihii matalayay reer Puntland ee goobjoog ahaayeen isla markaasina wax ka saxiixeen. Xildhibaanadii matalayay Puntland haddii ay wax ka saxiixeen, inuu madaxweyne Saciid yidhaahdo waa aan diidannahay ama ma aqbalayno, taasi cid ka yeelaysa malahan. Puntland ma dhihi karto ma aqbalayno sharciga doorashooyinka qaranka ee ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare kadibna uu saxiixay madaxweyne farmaajo, ayuu yiri wasiir Warfa. Wasiirka ayaa ku baaqay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadallo iyo isfaham, isagoo madaxweyne Dani ka codsaday inuu u raaco magaalada Muqdisho si halkaasi loogu furo shirweyne Soomaaliyeed, isla markaasina meelaha iska soo wada harjeedo halkaasi lagu wada heshiiyo. Wasiir Warfa ayaa xusay inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay xalinta waxyaabaha ay tabanayso Puntland, ayna iyaga diyaar u yihiin inay hawshaasi qayb ka noqotaan, ayaa yiri. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay inuu rajaynayo in shirka Puntland laga soo saaro warmurtiyeedka wanaagsan Puntland oo ummadda Soomaaliyeed u hanad qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, waa hore ayaa lasoo saaray qodobkani ayaa ka horreeyay, isla markaasina markii xilligii khudbadda uu jeediyey ayaa kadib war saxaafadeedka lasoo saaray. Maanta ayaa la filayay in halkaasi lagu soo gabagabeeyo, isla markaasina iminka ayuu gabagabadii soo dhammaato warmurtiyeedkiina soo baxay. Xilliga uu khudbadda jeedinaya ayaa ahayd xilli uun shirka soo gabagaboobin daawadayaal. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Warfa aanan ka cabsanin, halkaasi khudbaddiisii ayaa ku garbaashay madaxweyne Dani, isagoona aad ugu dhow filla Soomaaliya, gaar ahaan nabad iyo nolol, ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in xanuunkani weli loo helin wax daawo ah, balse bulshada looga baahan yahay in muhiimad gaar ah la siiyo ka hortagga, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri adduunka oo dhan waxa uu isku raacay inaanu xanuunkani daawo lahayn oo laga hortago tallaabooyinka la yiri ha laga hortagana, waxaa ugu horreeya in meelaha lagu ururayo la daayo caalamka oo dhan bannaan, wuxuu yiri, baana isku raacsan, waxaana loo baahan inta ka maari waayse mooyaane nolosha iyo sidii aynu caafimaadka u ilaalin lahaynay in la iswaafajiyo, ayuu yiri. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu si cad u sheegay in cidda loo daba fadhiisanayo wararka la xidhiidha xanuunka coronaviruska ay tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cidda ayuu u igmatay inay u hadasho, waxaana ummadda Soomaaliland u sheegayaa inaynu maanta ku soconayno awaamiirta wasaaradda caafimaadka, cid kalena amar kama bixin karto oo yiri ama kama warrami karto. Aniga madaxweynaha ihi waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadla wasaaradda caafimaadka, wasiirku tiisa ayuu raacayaa, jannanku tiisa ayuu raacayaa, saxaafigu tiisa ayuu raacayaa, ninka baayac mushtarka ah tiisa ayuu raacayaa, ayuu yiri. Sidaasina waxaa ku jirta, uu yiri, danteena si aynu u nabadgalno, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in xukuumadda ahaan ay diyaariyeen meelo lagu karantiilayo dadka xanuunka looga shakiyo ama lagu arko, isla markaasina ay khubaro caafimaad geynayaan xuduudaha kala fog ee dalka dariska ahna kala shaqaynayaan sidii wadajir loogu hortagi lahaa xanuunka, waxaanu uu yiri waxaynu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiilayo 6 magaalo oo waaweyna, xadkeena meelaha la tegi doonana sida ay u kala dad badan yihiin, waxaanu u diri doonaa, uu yiri, caafimaad waxaynu leenahay xadmin low yacaddo
ilaa boosaaso agteeda xadkaasina waxaynu kaga nabadgelaynaa, ayuu yidhi, inaanu tallaabo qaadi karnaa in dowladda wuxuu yidhi in dowladaha aynu jaarka nahay in la yeero ama la yareynayo, ayuu yidhi, xidhiidhka aad iyo u midaysan oo aynu kolkan iska wada daafacno oo ay wasaaradda caafimaadka ee dalka ee deriska nahayn ay midoobaan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi, madaxweynaha waxa uu bulshada u diray fariin muhiim ah oo wuxuu la xiriira siyaabaha xanuunka looga taxadiri karo si looga badbaado. Wuxuu yidhi, fariinta ugu horeysa ee aanu dadka ka codsanayo oo ah in la hoggaansanaado awaamiirta dhakhtarka. Marka horene waxaa la yidhi ha la yareeyo meelaha lagu soo buuqo, laakiin aroosyada jira oo xafladaha jira, ayuu yidhi, intii laga maarmi karo waa in la yareeyaa. Ilaahayna waa naftay, wuxuu yidhi, ilaahayna ha nabadbaadiyo, waa nafteeni waxa aynu ka hadlaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, culimmada diinta ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka codsaday inay doorkooda la xiriira wacyigelinta xanuunka safmareenka ah ay qaataan, isla markaasina bulshada si cilmiyaysan ugu sheegaan qiimaha ay diintu siisay nadaafadda iyo ka hortagga, oo ay labada shay ee xanuunka laga badbaadi karo. Waxaanu uu yidhi, culimmada marka ay diyaariyaan waa inay u midoobaan ee dadba waxay yidhaahdaan cudurkani muslimka kuma dhacee, gaalada unbaa uu ku dhacaa, laakiin bani aadamka waa isku wada mid, cudurkana wuu wada qaadaa gaal iyo islaamba wuxuu ku dhacaa, sina waa looga wada taxadarayaa, qofna yaanu lagu aamusin, ayuu yidhi, cudurkani muslimka kuma dhaco iyo waa ciqaabe, cudurkani dadka wuu wada gaadhayaa, si ha laga taxadaro oo dadka taxadara ha loo wada sheego, culimmaduna doorkooda ha ka qaadato oo caaqido ahaan nadaafadda iyo inay ka hortag wanaagsan yahay ay sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha hadalkiisa sii wada, isla markaasina khudbadiisii dheeraa ayaa waxa uu yidhi, xirfadayaasha dhinaca warbaahinta ayuu sidoo kale madaxweynaha fariin gaar ah u diray isagoo ka codsaday in wuxuu yidhi, xoogaha xanuunka coronaviruska la xiriira ay keliya ka qaataan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ee dalku ciidanka qudhe, wuxuu yidhi, ciidanka ee uu haysto cudurkani waxaa ka qaban kara, wuu yidhi, waa saxaafadda maanta, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay, wuu yidhi, waa nafteyniye, waxa ay dhakhaatiirtu inagu amraan sideeda ugu gudbiya oo aynan gelina, wuu yidhi, war aad meel kale ka maqashaan iyo jariirad aad meel kale ka soo akhrisaan iyo dhakhtar aad la sheekaysateen. Wuxuu ku yidhi, wixii talo ah ee la haynayo gudaha ha loo keeno, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo uula jeedo in wariyaasha halkaasi ka shaqaynayo keliya loo baahan yahay in warka ay si toosa u tabiyaan ee dhakhtarka magaalada Hargeysa jooga ama loo idmaday halkaasi ay ka dhegaystaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waxa uu sheegay inuu dalka geliyay digtoonaan dhammaystiran, isla markaasina ay qaadi doonaan marka tallaabadii loo baahdo, isaga oo caddeeyay inay dowladda ahaan xiriir ballaaran la sameeyeen hay-adaha caalamka ah iyo dalalka kale ee adduunkaba. Waxaanu u bulshada ugu baaqaynaa, uu yidhi, inay iskaalmaysanno oo aan tashiishaan wixii hanti ah ee ay gacanta ku hayaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, taas oo uula jooday islamarkaasina in laysgarab istaago wadamada deriska ah, islamarkaasina lays xakameeyo